hablaha iyo wiilasha qiimaha badan ee munaasabadan bilan ee boqoran aanu isugu nimid aad iyo aad baan idiin salaamayaa farxad weyn ayay caawii tahay inaad kala soo qayb galo munaasabadan aad sida wanaagsan u soo agaasinteen waxaan ilaahay ka baryayaa ilaahay subxaana watacaala waxaad doonaysaan ee wanaagsan waxaynu doonaynay ee wanaagsan in ilaahayna waafajiyo awoodda ilaahayba xudba ku xidhan tahay ومن يتوكل على الله فهو حسبه قفك إلى هاي سكحنا وقول إستا مكا قولهن قيمها بضن إمار على ياب كلا لا قول سيدي إلى هاي إدمكي قول شيء إذا كان سيدي دونا إنك أولا سيدي دونا كل ميا قول إستا دونا ودلك هو قامي دونا سيدو ما أنتبه هو قامي إن شاء الله مكا كوباد والدين ما حد نغيا أبلا يولي شبه مهدوين بادلين عليليا مهدنغا كان بعدي وحينا تصيصا مناصبة قيمة حبضا يعني أنه إذا كنا مدعاوة سيدا آد أغوه هي لانتهين إذ هيغن كهوتهين وهي لانتحس بقينا يا حكومة دينا سيدا آد هي ليهوبا ولا بربر تاقنتهين إي آد حد إيا حبينبا وقصو جيدان سيدا كوشي كلميه ee aad ka u badnayd ayuu sii socon lahayd ilaahay idamkiina way sii socon walaalayaal waxaynu ognahay xilligan imika aynu ku jiraa wa xilli aynu diyaargaroobayna doorashooyin waqti kooban baa inooga hadhay oo bila ah ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo khayr nagu gaarsiiyo wanaag nagu gaarsiiyo somaliland oo MOU-du ay hirgashay oo la aqoonsaday in doorashada gala haddii la ilaahdo biilay taa ilaahay wuxuu kuma adka dalkan iyo dadkani taariikh dheer bay soo mareen oo ay u soo mareen halkay maanta joogaan taariikh dheer bay u soo mareen halka ay higsanayaan ilaahay idamkiina iyagoo ilaahay isku xidhaya way gaari doonaan وينو قاعدين دونا إن شاء الله إذا كنا واحد تهين دائرتي هلقنكا يددالكا هرسنة يسي يقوشي سنة أهر يسي بإذن الله تعالى يوهيات كاي الله صومري قوشي كدالة تاي ما انتهان تاي تاي نسوغينا أقوصينا كنا لون دونا إي قاعدين دونا إي ما انتهو إنو قاعدين دونا هدي الله إذا بإذن الله تعالى فالحلوين بإذن ما انتهين وطاي وأنا أحسن هاي مناسبة حلي قد أمور أي صور شيء جاي إن أنا ندي لي ماتو وأنا ندي لك شو عاوة محاكا ونعكسن محاكا فرحات بدن وبحن إلا اللي يتن ما كاي كوي الآن إن أتسوى شيتو وأدوتي ماتو وأدحلم ما تلاحظو واي كان محاكا طا هاو كسنا أو حزب هاي أو كانك حزب هاي هي قبان الله هاي اللي يتينا ملوى نوبي أنا بين أنا ندي لي ماتو idin hoga tusaalayno halganka aynu ku jirro ee taariikhiga ee guushiisu ay dhowdahay guulo badan aynu soo gaadhnay tadabana aynu eegsanayno waxaan tilmaamay doorashooyinka aynu galaynaa waa tartan walaaltinimo oo dad reer Soomaaliland ay wada tartamayaan tartan baa walaaltinimo aynu galaynaa oo lagu tartamayo halka ugu sarreysa dalka madaxweynaha madaxweynaha bannaan sidii awalba loogu tartami jiray ayaa loo tartamayaa adduunka meelo badan oo afrika ah waxaynu kaga horeynaa doorashooyinka dimuqraadiga ah ay dadku codkooda iyagu ku xulanayaan ay ku soo saarayaan hoggaankooda ugu sarreeya cidda ay jecel yihiin walaalayaal cidda aynu jecelnahay inaynu doorno codkeenna unbaa inoo haya ليس حوغي مايو ليس بوبي مايو ليس عاي مايو ليس تيلي مايو ليس تقالي مايو سو سلاما إنكو هاتي حزبك كل مية النهاية وحينو آدو نقانا سيد الله ترتمو ويا إنكو معصبة لبي الله واتن سنة أي حزبك كل مية ترتن سوك لي انت بدن وقو ليسني انت بدن وقو ليسني قوشان ياسيني إلهي سبحانه وتعالى يا وعديني شعب غير سومالي يا كل مياه امي كان ولا ريال
inagoo xisbiyada walaaladeeda ee aynu ku tartamayno kursiga madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka inagoo afkeenna ay xaaraan ka tahay oo aynaan caayin aynaan ceebaynin aynaan wax xun ku odhanayn waxaynu leenahay walaalayaal inagoo gacmaha haysana oo reer soomaalilana oo isjecel oo cadowgeenna dhinac uga soo wada jeedna si walaaltinimaa mutartanaa jawaabta waa inay haa noqoto soo ma oo cadowgeenna meel uga soo wada jeedna وعدوينها ملو سودك وايو حدينو عدو جينا ملو سودك شيدي وينو تفر بين ابو قدنا نيسا كاين فلين ابو قدنا احسب تسوالي لا اكو سقا ومصر اكو ترتميسا وحلا خوا لحج علاد السومالي لان انا نقصنا لحج علاد انا نقويناتو جعلك السومالي لان نقويناتو اعتراف راد انت انا نقصنا او من اين امدونو او نقوانا dabadeedna kursiga si walaaltinimo ugu tartano dadku cidda ay codkooda siiyaana noqoto cidda hoggaanka dalka qabata sida iminkaba ay u hayso soomaa sida iminkaba ay u hayso walaalayaal waa waxyaabaha laynagu ammaano weyn doorashooyinka in qof walba codkiisa ciduu doono ku doorto shan madaxweyne ayaa soomaalilan soo maray nin qori caadi ku yimid ma jiree والشعب الشعبي قعد كيسا ايو كويمي الحمد لله الهي با محل نبت قليا دا ينو الالي الهي با محل قلوب تين استعليسي الهي با محل وحبدا او اين مشعل هاي نسي الهي هاي نوسي زيادي هذا الكيام بدنن دل يرتقي مهبدا اهب لي ولي الباه ادي ات بدا لكو محل نقيا واحد اوغاتان قوش الهي باهي الهي با نسكو حدنا واحد اوغاتان قوش وحي وباهن تهي الددال dadaal bay u baahan tahay guushu waxa lagu helaa intaad ilaahay soo xidho inaad dadaasho guushu fadhi kuma timaad guushu hadla fadhiya kuma timaad xagla toosan xoola kuma yimaadaan nima shaqaysani shaamacabu qofa dadaalin guusha ma gaado qofa dadaalin kursiga ugu sareeya ma helo taasina walaalayaal dadaalka aad samaynaysaan ee cid wal oo bahweynta kulmiya ay samaynaysaa waataynu guulihii hore ku gaadhnay waana ta guulaha dambe ilaahay idamkii aynu ku gaadhi doono ilaahay idamkii waxay noo ballana inagu u dadaal waxay noo ballana axsaabta walaaladeena inagoon xumaan ka sheegin waayo haddaad xumaan sheegto xumaantu adun bay kugu noqonaysaa qofka caytaba cayd isagu bay ku noqotaa dadkuna way la yaabi uno oo maanu xishoonin bay odhan oo ma xishoodun bay odhan marka inagu waynu ka xishoonayna inaynu cid cayno waynu ka xishoonayna inaynu cid cambaarayno walaaladeen waxaynu leenahay inagu walaalo gacmaha haysaysana ayaynu tartamaynaa codkana waxa bixinaya shacbiga gegaa lagu dheelayaa gaariya ilaahay raalli ha ka noqdo allah ha naxariisto allah ha naxariisto maxamed xaashi dhabac gaariya beydka waan soo qaataa mar walba waayo turuca gebaygiisa 2005 uu tiriyey wuxuu tilmaamaya waxaynu iminka xaaladan aynu taagannahay salaad buu waqtigeeda la tukada wuxuu yidhi gegaa lagu dheelayaa shacbigu ka garsooran yahay waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu marka shacbigeennu inagu shacbigeenna dadkeenna dhalinyarteenna quruxda badan idinka iyo inta badan ee kale ee aan hoolal ku qaadayn ayaa codka bixinaysa ayaynu ku dhaadanaynaa ayaynu ku dhaarnaynaa ayaynu leenahay guusha kulmiya awalba idinkaa sababteeda lahaa guulaha dambana ilaahay idamkii sababteeda noqda inagoo ilaahay isku xidhayna oo gacmaha haysaysana inagoona xisaabta kale waxba ka sheegayn inaga oo aan odhanayn reer hebel baa xisbiga iyaga soo galay inagu taaban jeclin taa odhan mayno waayo reer hebel guulina ma qaado hudheela ma qaado reer hebel reer hebel la soomaalilan oo dhan waa reer hebel le soomaalilan baynu nahay ee reer hebel ma nihin kulmiye waa soomaalilan oo dhan wey waxaanu leenahay markaa dhalinyartii kulmiye aynu leenahay ma lihin dhalinyartii reer hebel ma lihin reer hebel baa soo galo xisbi hebel ka soo baxay waayo marka saa la yidhaah reer hebel baa la caaya marka saa la leeyahay xisbiga laftiisaa iscaaya waayo reer hebel hool qaadaa ma jiro reer hebel meel wada galaala ma jiro waa xisbiga xisbiyada iyo doorashada xorta ee xalaaja ee qof walba cidda uu doono uu dooranayo
آدی آد وارد سلام میاد حضور که یاد دارینین مرکله مهندن وین وین یه سلام وین بان این سلام میاد وحدت الله کوریسته سو مگه عین وقت المامیو گوش ادی کاکو سلطان اینا گردن با کو سلطان اینا گوده دادالا کو سلطان الهینا داد که دادالا عمل کوده یه وحی قوانین مضيعه این الله لا يضيعه اجر من احسن عمله آدی آد بذبستین سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.